isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Tuglen Dr. Yuusuf Tir oo Star TV kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka digay qaadka ka yimaada waddanka Yemen ee soo gaaray Soomaaliland iyadoo uu sheegay isuduwuhu in waddanka Yemen uu ka socdo xanuunka shuban-biyoodku oo uu dad badan ku galaaftay halkaasi. Waxaa kaloo isuduwuhu ka hadlay xanuunka jadeecada. Sidaan ogsoonahay, Yemen waxaa ka dilaacay oo ka jira shuban-biyood ama daacuun kaasoo ay ku dhintaan boqolaal qof. Sidaa daraaddeed, haddii qaadka Yemen ka imanaya uu soo galo waddanka dadkeenu cunaan, waxaa laga yaabaa inaynu ka qaadno cudurkii shuban-biyoodka ahaa kaasoo khatar weyn inagu haya, waayo iminka xilligan waxaa la gaadhay xilligii ololayaasha doorashada oo dadku ay si socodkoodu aada u soo farabadanayo, isdhexgalkooduna aada u soo farabadanayo. Qaadkaas oo inagu soo kordhinaya caafimaad darro xun, waxaan uga digaynaa dadka reer Soomaaliland inay iska ilaaliyaan oo aanay cunin qaadka Yemen ka imanaya si aan uga badbaadno oo aanay doorashada inaga carqaladayn, ay si habsamina inoogu socoto. Insha allah dadkeenuna uga badbaadaan shuban dambeeto oo inagu dhaca ama daacuun dambeeto oo inagu dhaca. Dadkuna iminka, maadaama dadka ay isdhexgalkooda si farabadanayo, dadku ay socsoconayaan oo ay tegayaan gobollo kala duwan, dadkana waxaa loo baahan dhammaantood inay ilaaliyaan caafimaadkooda oo ay nadaafadda sii afar jibaaraan. Qaadka Yemeneedna aynu iska dayno inaan cunin, waayo boqolaal kun oo qof ayaa ku dhintay maalin walbana, boqolaal baa dhinta hadduu inagu soo fidana, halisteeda ayay leedahay. Jirta dad badan oo kasoo guuray xuduudda shisheedeeda ama ha ka yimaadeen Ethiopia ama ha ka yimaadeen xagga Soomaaliya. Dadkaas waxay wataan caruuro badan oo aan tallaalayn, sidaa daraaddeed waxay nagu kordhay cudurradii aynu inagu tallaal ka qaadan jirnay Soomaaliland ahaan, sida jadeecada oo kale oo imika aada u sii fara badanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Taasna sababteedu ay tahay dadka aan tallaalayn ee xuduudda kasoo gudbaya. Marka dadka xuduudda kasoo gudbaya, waxaanu kula dardaarmaynaa inay caruurtooda tallaalaan oo geeyaan goobaha caafimaadka ee xuduudda ku yaala, inay beegsadaan had iyo jeer tiimamka wareega ama kooxaha wareega caafimaadka kuwaasoo siinaya tallaal bilaash. Tallaalku waa bilaash, wixii lacag ka qaadisaa ma jirto. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.